waxaa markii ugu horraysay faahfaahin <imitation> iyo xog laga helay tirada dadka ku geeriyooday dagaalka maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada laascaanood iyo gobolka zolo dagaalka laascaanood oo maalintii afraad galay ayay adag tahay in laga helo xogo waafiya oo ku aadan khasaaraha ugeystay baaxadiisa iyo xaaladaha ku gadaaman mana jiraan ilowareedyo madax bannaan oo xogo laga heli karo marka laga tago xukuumadda iyo ciidamada somalilan oo warar kooban ka baaxiyey xaaladdaasi iyo dadka deegaanka gaar ahaan baxda dhaqanka ee deegaankaasi oo geestuoda faahfaahin kooban ka bixiyey xaaladda dagaalka in kastoo si weyn loogu dhag taagayo xogaha ku xeehan dagaalkaasi waxaan halkan idigula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalkaasi gaar ahaan tirada dhimashada ee la xaqiijiyey garaad jaamac garaad cali oo ah garaadka guud ee dadka diga deegaanada sida weyn hadda uga soo horjeeda maamulka somaliland oo gacanta ku hayay shan iyo tobankii sanne e u dambeeyey isla markaasina dagaal kula jira oo u warramay idaacadda b b c gaar ahaan qaybteeda fogus on afriga ayaa shaaciyey in tirada ku dhimatay dagaalkaasi saddexdii maalmood ee hore oo aanay maanta ku jirin ay yihiin kuwo kor u dhaafay konta ruux isla markaasina iskugu jiro haween caruur iyo rag tirada uu garaadku sheegay sidoo kale kuma jiraan xubnaha ka dhintay ciidamada somalilan ee dagaalka kula jira dadka deegaanka sidoo kale waxauu hoosta ka xariiqay inay suurtagal tahay in dhimashada dadkaasi ay ka badan tahay intaasi all of all of the all, all those people uh, they died defending themselves or uh, in their homes every house uh, there is a wounded uh, child woman and uh, men garaad jaamaco hadalkiisa si wata ayaa xuseyn dhammaan dadkaasii geeriyooday ay difaacayeen dadkooda iyo deegaankooda waxaana uu sheegay inay ka hortegayeen gumaysi uu sheegay in maamulka somalilan ku hayo ugu dambeyntii waxaa cusud midan in tirada dhimashada ee garaadku sheegay aanay ahayn mida ku salaysan tirakoob rasmia oo lagu sameeyey dhimashada rasmiga waxaana jiri kara dhimashooyin kale oo ka dhashay dagaalkii saddexdii maalmood ee hore iyo dagaalka maanta oo la sheegay inuu gogoos yahay بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستان وهذه جول هذه خطيرة وهذه جول دياغو دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السنة <applause> الصعب يا ويستادي هالوسيل عيارها كوب كقرامادا كوبادا عكتا ديوكا حدنا جول كلات كعير تويقا عبد الهاني باي يا والله لاعب فرصة جولات <applause> شيء كبير شيء كبير السلسة kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha l ee shirkada sumtel adigoo isticmaalaya hal eber hal samtel caalami